بسم الله سلام الله عليكم انت انسوغناتي انتي يو سلام تسرديان سلام كبعدجة ميلون ولي بحسين كاكود بيهايني اخيارتا شرفتالي اما ارديدا شرفتالي بوغي براكتيس ان بروغرس لينكا ساي كاسو اناسين كاكود بيهان عيوانك عشر كلمات عطوبك كوبات عشر كاسو عيوانجي ايو breakfast or lunch idka isin deegaaytana wali buu aha idki maalan aadan ingiriis diyaar groba markuntii uu casharkaasi geeg ama ta qaadana breakfast or lunch it was sunday I never get up early on sundays I sometimes stay in bed until lunch time last sunday I got up very late I looked out of the window It was dark outside. What a day. I thought it's raining again. Just then, the telephone rang. It was my Aunt Lizzie. I have just arrived by train, she said. I am coming to see you. But I am still having breakfast, I said. What are you doing, she said. I'm having breakfast, I repeated. Dear me, she said, do you always get up so late? It's 1 o'clock. Ardayay, waliba qaadadahayna geega casharkii lamaad, kaaso ciwaanjay ay breakfast or lunch. Breakfast or lunch. Waliba sharciyan ka dhisanya casharkun, walalinka saw ama sharciga linka saw, present continuous tennis tennis ka leero oo eh tennis ka koowaad ingiriiska sida linka saw e simple present tennis oo linka saw tennis ka lamaad afka ingiriiska lamaad tennis yaa macnihi sharci ahaan ka dhisana walaa uu ku sheekayayna waxa weeye hadal dhahmarow lama qofoot markum waliba geega hoob casharku una sharaxna ku baadije ogaada doogne jumla kasta tenniski eeta imay eeyin horta tennis may la erre tennis ba may la erre taasa sharaxa doon breakfast or lunch breakfast waliba ha af bilow afka mayka ama gura u lamaada salad kama aneeya af bilow oo badan af bilaawane shagan bata ama beertan bata shafaraha ka gobadaas breakfast af bilaaw or imbonaito lunch imbonaito gada lunch waliba waa gadada leere ama hunguriga duhurkii la amow sida badan bani aadamka qaas ahaan soomaalida waliba walaamase sida waqt inkastoo burburkun dadka lama waqta walaamayn dadku birgeyna hal waqti walaamayn may weeli dhanka dhagaale laakiin sida waqti aad ah qofka af bilaaw intii uu saamay hiraabti intii duhurkii uu walaama ogaadada leen kasaw iyo intii uu saamiinkii walaama asha wala leen kasaw breakfast gura ah ama af bilaaw or lunch imbonaito way ku wareeri walaan wari ayin af bilaaw imbonaito ee qadu wal shal kasaw waay It was waliba haytay it iyadas was waliba haytay sunday eheda haytay it was sunday yonka linka saw eheda haytay sida aadada dadka islaamka ee waliba sayyidul ayyam layina ama maalinta iyo neefsadaayeen dugsiye ama dugsiide lin hiraw ama shagooyinka ka neefsadaayeen waliba ataa jumaa dadka yahuudadana sabta dadka gaalada nasaarada ana ehedu saas shal ogaanin markan asharkan dadka gori hadde galbeedu it was waliba haytay sunday eheda haytay I and never madonna get up makahaw madonna makahaw get up waliba wa kahawka oo yifka lagu kahal re I never and madonna get up makahaw early and madonna makahaw early ha aali waliba ahaan hiraabti horu
hiiridku I never get up ana madona ma ka how early saahorka saahorkana wala araf mike early saaharon wala ara ana madona ma saaharo markun on sundays ehde maalmo ehde e ana ma saaharo saahor ma ka how hiraabti hor ma ka how ay ana sometimes madamado stay waliba iska jiifay in bed sarirta dhartay iska jiifay ay ana sometimes madamado stay waliba rooge in guda bed sarirta dhartay rooge macna jameeta ana sarirta isku jiifaw until ila e lunch time intii waqtiga qadada la ka deerow ay sometimes ana madamado stay waliba isku jiifay ama isku rooge in bed sarirta dhartay until lunch time intii la ku deerow waqtiga qadada last sunday ehdila dafi ay ana got up kahi very late dambuy ama dahsananta lere very late maani eeda ma han dahi way ka haw ka eeda han ku dahi madad dambaha kahiyo I got up very late eeda maani yifkan ka dahi maani mar dambaha kahi I and looked out waliba fiiriyay of the window I and looked waliba fiiriyay out binanka of the window dariishada ama shubaakada binaanshe fiiri dariishana wal ere window shubaakana wal ere laakin lahjada ma hatriga daaqada iraas daaqada hata fahmayaan dadka mayka sida loo ogaa I and looked out markum ereykun look out israhi lama maani waldde madaw waliba isku jaraw iska ilaali marna waliba ha fiiriyow adoo tusaalahaan baabuur iyo saaranta shirka saaranta baabuurka meel duur ee marahay galanta binaanka macnihi iyo biidi fadaas darewalka waliba kare look out macnaasha ma binaanka fiiri ma oo dadah marahay waliba ha iska jarow binaanka madana hoba la kaara there is a boy walking on the street look out adoo minka ka dhajar dariishada teeganta war onogo jidka ka dareere binaanka fiiri arag saasu markin ereykun look out madona iska jaraw markona binaan fiiriyow markuu waliba leeyaa I looked out anigu waliba fiiriyey binaanka of the window dariishada binaan shee fiiri it was waliba haytay dag mugdi haytay outside binaanka mugdi hay it was waliba hayay dag mugdi hay outside madi ana dariishada banaan je fiiri mugdi hay what a day allo may geega maalin la yaab leet what a day alaamatu la yaaba saaran waliba leeg isticmaalay walaad la yaabta markii aad aragto what a day may geega maalin meew maalin la yaab badan ahaatan markii aad la taa ay ana thought waliba malayay waliba ka aalay it is raining intii us roob u budo haye again madokala intii macnihi roob ama mandhar u budo haye ya ka aalay markala maylun waliba ka dareemaysay markin lankan markay us jiifday intii mandhar u budaaye madii us ka hayna banaanka dariishada ba fiiri mugdi haye waliba qaaday hatana mandhar kala intii gubado haye I thought an waliba ka aalay beeri it's raining again intii roob usmado kala gubado hayo ka aali just then madas kubaad jana the telephone telefonki ya the telephone telefonki ba rang weeri the telephone rang telefonki ya weeri ha dhawaage weeri hadii uu telefonki hadii uu markan it was waliba haytay wala telefonka hadiri my aunt lucy inaaday lucy hayti aunt waliba ha inaadaw dadka mayka ka hadalow ina waliba ka saayana tan aw kala dhalatay
بلاميت أوكا لالتي أما بلاميت أوكا غابا أما حبرتيس أما حاس جي إيان كساية لكن هاتا أون تواليبا لكما أن أي إناد تن ماركيس أوكا لالتيو إفنجريسك تن أوكا غابا ريدا كشاية دون هدي إلهي إر مركو وليباري It was waliba haytay wala taleefanka hadiri my aunt Lucy ed inaday Lucy hayti Lucy mago ah adoyere it was waliba haytay my aunt Hubro inaday Hubro hayti markum meelu waliba khiyare walaana margaata in fadaay asharki koowad a private conversation but the anafasiraay oo raabta ingiriiska grammar kan hawga ana ka jare waliba era intii it نهاين بني آدم شريري إلهي ما هتسيني وياكو إن مرق عطفوري ولي بأري انتي دادكو برشاي إت إيون استعمالين أما معلمين تبرشاي إن هاي سيدان أما أربيض إيون برايان إت انتي لين استعمالي كورا شريري حيوانك الشيالك إميل وشلئ لكن دادكا لين استعمالي كورا أنين ولي بشاقي إنين لماذا بل لين استعمالي كورا لماذا بل مركين لين استعمالي ودادكنا أحكان لي حيوان كان أحكان لي أحكان تواتو مدو مركيل لي It was waliba haytay مال إرناد She was مال إرنا She was my aunt Lucy مال إرنا waliba haytay إنادي Lucy مال إرنا It was waliba haytay my aunt Lucy أني هكوري باي بوك أني هكوري وال إرقوري آدن إنجريس هكوري بوكو وال إرقوري وامي Practice and Progress New Concept والكسي بوك عالمي أو waliba ميلوسين كأدعتي أنيني إلهي إنك مرقعة فروي واركي إنتي إت بني آدم خلين استعمالك ورا لك بلا وجيك وقالع إت وصولي بهايتي ماي أونت لوزي إن هذي لوزي هايتي ها ولا تلافن كحديري إن هذي لوزي هايتي هذلك درير ولي إن هذي هذا لا صولي بلتا I and have just arrived حتى كوي by train tarenga hatta ka koy markii aad isticmaalasa safare safarka koona badan nagade koona dhula nagade koona ire nagade madii aad badak ka safaraasa doon ama markaba la ree sida badan wal kala ma jar waliba isticmaalasa meelayaha lin ka saw in skafiri in preposition of partition array معني إنا لين استعماله a manner preposition of manner ولي بلتا I travel in boat دونغا كسفرة ما إراس I travel by boat أما I travel in ship إراس هو بعد سفر كي إيه إركة بيورو أما satellite ولي هذا بايا استعمالس I travel by plane فعل كاسي سفر كي إركة ولي بقعد by هدي هذا كسفر أس لولك بابور أما مكي ولي بهذا مكينة بايو هو بعد اللطة كسفر أسنا food on food كونه أنا قاعدة لقط on يا قاعدةس تذكر برسو ولي براي أنا يو في سومالي يا في إنجليز كدراو ورني أنا كين كوي دون باي food كين كوي لقطة هتومه يكلي غلطو تاس on food يه on foot by plane by car in sheep on in boat saasa ang isticmaalas kaasna ka isin ku faa'iido yahay inta shal saartan karni walibalata I have just arrived hadda koy by train tren ya hadda ka koyan tren arrive tren ka baabuur limid ay by yelling isticmaale I have just arrived by train. Hatta train ka koi, she said, yetari, inadi. Inadi luzi telefan ka handirti lankan yefu ama kurikun. Oliba tari, hatta iya ana train ka koi. I am coming, an oliba nkoyo haye, to see you inti adalayka arraga. O indogay kasara. Inti adaka arrago nkoyo haye. But lacking yeri, But lacking, I am still having breakfast. Lacking an, lacking an, ura adoy, wule, wule,
معني أنا ولي قرع ذو هاي ها معني إن هذه مدير التري أنا هذه كين كويا ها إنت لك أرجع يا هتن كوي but I am having كريك ولي بليا سويك شاك هاو but I am still having breakfast لكن أنا ولي قرع ذو هاي قرعي آمو هاي I said يا أري تلعفن كي لك ده معني لك قط كي لك جر إن هذه ولي بتر هذه كي أنت أنا كأرجع عن كوي adi macni kin kooyo ha intii ka araga usuun waliba taleefanka ka aray ana quraacdo ha ama afbilaawa amo haye wule what are you doing may subio height what may are you doing at subio height she asked ya warsati hatan taleefanki I am having breakfast I am an having waliba qaadudo haye breakfast afbilaaw ama quraacdo haye I'm of below of below amo hay I repeated yak nagi eri inti ad erafadi I am eating breakfast an walibo amo hay gura ah I'm of below walibo kufayle I am having breakfast gura ay qaado hay I repeated yak nagi eri dear me ye af mike saaso dear wali adki dal e lere af mike markan hob la fasir ee ada sodon jarle sidi jarle eta wali fadan mederne salabka ay keen diibi madli ada lato derjito mi ihiidi salabka ay keen diibi hoos sagaal bilood isi jo urke hakisidi ee ana olsake yimki oshi ee wa macni qofka ada madli ada macni beer la hawsada soo kana haasu Dear me, yay, she said, yateri. Do you always, adamar kasta, mad kasta, get up, adamad kasta, maika hase, so late. Adamad kasta, madadambe kahase, it's 1 o'clock, waba, tadaba sa bua, amahal sa, duhur nima bua, duhur hata meilang makatalo, lakin, sadala kiasa wali beta. Gaga waqtiga lanki kaha may ay waqtiga markaas duur lay maaha it's 1 o'clock waaba hal saaw sidoo kale hoon dignana dadka macni bershere comfortka todoba saac iraayan markii duur ata dadka reer gooyiga Soomaalida wali baraayana hal saac ama koodi ya iraayan kanaga nan mado hadii ilaahay breakfast or lunch quraa ama imbonayto qada breakfast or lunch guraa imbonayto qada wali balana it was sunday ehedahayti I never get up early on sundays ana maalmo ehde eh ama ehdo macnaa matoosaw hiraabadki imbonayto masaa horaw I sometimes am the mother stay in bed sarirta iska jiife until lunch time until ka deero waqti qadada last sunday eh dila dafi I got up very late madadan bekahi eeda andahi I looked out of the window darishada banaan jee fiiriyay it was sunday it was dark outside banaan ka mugdi hay madde an darishada banaan sha fiiri what a day war maanta ma igeeg maalin la yaab leh meet saasu macnaashe I thought waliba ka aalay it was raining again roob intii maddo kala gubdo hay just then maddi kadibna the telephone rang telefoonkii hadhi it was my aunt Lucy wala telefoonka hadiri inaaday Lucy hayti I have just arrived by train hadda tareenka kooyi she said yateri I am coming to see you waliba an kooyo hay intii aad ka arag but I am still having breakfast lacking and will illa will af bilawdo hay I said yeri what are you doing adamay subio hay she asked ye warsati I am having breakfast I repeated an af bilaw amo hay ye kanagi dear me ye she said yeteri do you always get up so late adamay maddo dambe sadan ka hase it's 1 o'clock waba hal sa dur no mabwa ama todoba sa abwa thanks ka sheegana marka It was Sunday. Tenisidan tii unan shaagna. Horta
tennis baay macnaashay tennis wali buu aha hadalo hadalkaaso macnahi hadalkaaso macnahi linka tala galay ama waqtu baaraf lahay waa waqtu waqtigaaso linka tala galay intii isu sheega hadalka ama ficilka waqtiga u sidiyow ho usay waqti la dhaafi ho usay waqti hada socda ho usay waqti maalin kasta dhiyow ho usay waqti dhii doona ho usay waqti shuruud ka hirin iyo sheege tennis kale kan sheego macnaha hadalka waqtiyashay shalay geek hatta bir iyo wali la mid ah ingiriiska wali balayaa tuma ila ma tennis tumi la maada tennis ana wali balaha afar laybu afar tennis lay ingiriiska tumi la maada madaska dib yes dhalaayan afarta tennis ingiriiska u sii lay wali bu aha sidii sidii la ka dhawi iyo halin kooshan eh afartaas tennis lay ingiriiska dhan wali balayaha presenti basti future sidtenis haysta i conditional afartaas leebilay sidiidan mardi ana sheega ku kasta afaru sidda afar la ka dhawto meel lamo hooban an galdanayn waliba lana fair present ya sheegan present continuous tennis present tennis present perfect tennis present perfect continuous tennis afar haysta خير باست يا كينغري باست تنس باست كنتينيوس تنس باست بيرفكت تنس باست بيرفكت كنتينيوس تنس هاي فيوجر يا كينغري فيوجر تنس فيوجر كنتينيوس تنس فيوجر بيرفكت كنتينيوس تنس فيوجر بيرفكت تنس هاي سدلك دو افر ماي او تميل لمها كونديشنال يا كينغري كونديشنال اسكولي بلاريهن شروط شيغيالكو conditionalis ingiriis kooli baan gahay conditionalis are clauses conditionalis kooli liin tilmaama oo ama shuruudleydu jumladu waa la kaari those tell haanaso sheegayaan false ideas fikrado been eh or talk in records ama hadalka jara shalay ama goomama wala ku goomamoodo ku jaru conditionalka lakiin sheego there are wali bana jare five kinds of conditionalis shangibot oo conditional ajar shanta social eh present real conditional shuruud leeyde runta ka waramaas present unreal conditional shuruud leeyde beenta ka dhisan past real conditional shuruud leeyde la hadhaafay runta eh past unreal conditional shuruud leeyde la hadhaafay beenta ka dhisan if future possible ko mustaqbalka macquul ah shantaasa ka dhisinya ko kamid oo bana gaadan madiyad la too kale I if I were you hadii anada ka haadi lahay I would bury myself in life naftay nolola isku duugi lahay markaa la qof yasaasu ama ma qof ma arkayse la tirsidaas iyo wala lamid ah war hadii anada ka haadi lahay wala soo biyo hay nolola isku duugi lahay san weele maayan anti ee markaysay la ii hukuma oo kale markii aad alaata ah waa madde kaliya leere ee magacyada ingiriiska war la wada sii koro wayo sidii uu noqna I wasal siya bastiga markii verb to be ata haye he she it wala shari wasal siya we they iyo ma wala leere you oo isin ama ada eh war aqaadayaan maaha madde magac yaale kullu jawar la si karo ah if I were fairy mal erna if I was you mal erna if I were you hadii ana ada ka haadi lahay he ana adu makihi ha shuruud leeyde beenta ka dhisan if I were you hadii ana ada ka haadi lahay oo present ah I would bury myself in life no allah ba iska duugi lahay ana ma rooga fan ha waliba kamid eh if I had money haddi ana beesa haysada lahay I would enjoy in the world adduunyada ka raahaysada lahay beesana ma haysata maana ma raahaysan laakin lahayu haddi saas dhii lahayti
haddii saas weelo lahayd saas ma dhii lahayn ha haddii adam saas weelo lahayd sidoo ma dhii lahayn shilay talay waliyo dhon ka dhisin haanasa kamid eh markan tenisida ingiriiska ba afartaas eh walaas le eh walbadan eh markan jumlad ka soo sheegana it was waliba haytay sunday ehda haytay haye wallah dhaafiyo jumladaas it was sunday simple past tense tense killing ka saw oo waliba ee hadalka waliba leeshanka shal qaaday heen affirmative wala erow state of being state of actionally shal qaaday macni marxalad ficil ee marxalad ahaansho leen shal qaaday qayb kasto kamid ana afar leen shal qaaday affirmative to akhbar ada ka siyaas ama khabar ka siyaas negative to diidma eh ama waliba macni jumladu waliba nagada korte affirmative to khabar side eh ambonay to negative to diidma eh ambonay to question to su'aal eh ambonay to negative question su'aal eh diidma isla jarta eh intaas leh hadalka nagada kor wal kala jumladu nagada korto male hataba it was sunday madde ataru was simple past tense simple past tense state of action fi marhalad fi'ila mise marhalad state of being jumladun waliba ataa state of being ahaan shu it was waliba haytay yelena sunday ehda haytay garani inta ku sii at diidmu wa su'aala su'aali diidmu ay akhbaaru way warba khabar sidu jumladun it was waliba haytay sunday ehda haytay saasu I never get up early on Sundays jumladun waliba waa iyana simple present tense tense ka koobad lamaad ingiriisku action is statement ta action I never get up ana ma tooso ficil la soo biya meelo yaala I never get up early on Sunday soo baataru wa state of action simple present you ya iku si ata diidmuwa su'aala negative diidmu I never get up ana ma kahaw masahro I sometimes stay in bed until lunch time. I sometimes stay in bed until lunch time. Jumladun simple present tense. Laakin action uti hore lamid tahay laakin waliba ku bedelanta tii hore negative ayti. Tanna affirmative akhbar sidoo. Last Sunday I got up very late. Jumladun iyanu simple past tense. Tennis ka saddexaad ingiriisku wala leen ka saw state of action ku sii ata ha walidana ku sii ata affirmative akhbaara dhiibahayd khabar siduu I looked out of the window tanna simple past tense tennis ka saddexaad ingiriisku jumladaas walidana ku sii ata state of action wana affirmative khabar siduu it was dark outside jumladun iyana simple past tense jumlada saddexaad ingiriisku laakiin ma ah state of action ma ah geentun haani kala ka bedelanta waliba state of being marxalad aan shu walibana ku sii ata affirmative akhbar sidoo what a day the telephone rang tanna waliba aha isla socdan jumladaas hakadu I thought it's raining again erlahay what a day I thought it's raining again. Jumladun simple past tense and Maay. Tanhora lama jumladu what a day I thought hal jumlu jokes ya galay. Afwan. What a day I thought simple past tense Maay wale. Oh waliba simple past tense oh action oh waliba affirmative I thought waliba ka alayo. It's raining again. Present continuous tense jumladun. May wali. Present continuous tense waliba la kakasay. Subjective la era fi'il ridi plus la kadari. Verb to be am bonayto am is are plus la kadari ing verb fi'il wada ing plus object la kadari object. Saasa la kakasay. Allore waliba ogna inti I ya gaas present continuous tense affirmative ka ama gurmad ka am leen ka saw. Wali shale na kala sida he she it is la siyo wali jamaana sida you we they na are la siyo
inkastoo yuu madoona jamacete marna kaliyete marna adeete marna isingete laakiin waliba la ka tixgeliyey sida jamaca ar iyo la siiye okay it is hadduwalha gaabi meeli la ka refer it is salahan gaabiye waliba jarta iyadoo lahaansho eh maddii walaashay ama walaashay la eraw hakadka meeli ka jaro kabe it is its laylin gore it's raining again markan present continuous tense alaamada la ka soo present continuous met subject oo eh it is oo eh verb to be maayna subject plus ing verb fiilka ing gu wada waa rain oo ing gaad raining iska dhamaatay object oo la fadaa la ka mar marko markan wali balana it's raining again present continuous tense state of action present continuous tense state of being ma male ha state of being ma ba muwelda da koro sidiyana tenisiyada continuous ka state of being ma ba maleba waliba si lana state of being waliba na kasi ata affirmative akhbar sidu just then the telephone rang kanga simple bas tenisu waliba na kusi a state of action tenis kasi dahad ingrisku state of action waliba na kasi aya wala linka saw may linka se check may linka se waliba na linka say hein wala ba wala la raw affirmative it was my aunt Lucy wali ba haytay inaaday Lucy saman it was my aunt Lucy simple past tense state of being wu wan affirmative I have just arrived by train tense kata dabad english ku action wali ba na kusi aya wala len kasaw affirmative she said simple past yen state of action wan waliba kasi ata affirmative I am coming to see you present continuous tense wan affirmative but I am still having breakfast present continuous tense jumladas tense kowad english ku waliba kasi aya affirmative I said simple past you tense sidahadu affirmative action what are you doing may subiyo height present continuous tense of question su'alo she asked simple past you affirmative question I am having breakfast I repeated I am having breakfast present continuous tense wana affirmative tense ka koowaad I repeated akhbar sidu simple past tense tense saddexaadu wana affirmative dear me she said simple past tense waliba na ku sii aya tense saddexaad affirmative action Do you always get up so late? Simple present tense jumladun. Wana affirmative. Waliba wana state of action. It's 1 o'clock. Simple present tense tense kobad. Oh, state of being a marhalad ahansha eh. Wana affirmative. Comprehension braces. Fahan gawang. And composition iyo walla alifaw. Answer ka jawaba lari. This question is su'alagun ka jawaba. Su'alagun not more than walan ka badanayna. 50 words kontan eray wala nin gaabi geeg ko does the writer qoraaga always markasta get up ismay waliba kahay early on sundays may is eh hiraabudki ehedda kahay saaray ehedi or does he always imbonayto us get up might us may toosay late gordon betose madda dambe toosay us does the writer always get up so on sundays early on sundays lanka qoraaga eh sa horay ehed kast ehedo or does he always get up so late imbonayto masahara gor dambe toose mad dambe toose waliba lana the writer lanka qoraaga always markasta never get up or early on sundays madona makahaw arurti hora ama hiraabadki hora ehede number lama did he get up early last sunday ehdila dafi mad dambe toosay ehdila dafi mad dambe toosay or did he get up late ama mad dambe did he get up early us ma maani saahray ehdila dafi last sunday or did he get up late imbonayto mad dambe toosay waliba lata last sunday ehdila dafi the writer lanka qoraage get up very late
ايه ده انداي يفكن كداي لمبر سيد هو تلفونر دن يا تلفون هاندري سمدي كدمب his aunt لوزي يلت ان اديس لوزي تلفونر هيم يا تلفون هاندرتي افر had she arrived by train يا ترين كويتي or had she come on foot ام بونيتو لوغا كويتي هلوغايتي she had arrived by train يلنا يا ترين كويتي شان was she coming to see him iy mainko iy may mainko yasa intius aragda or not mise minko yan intius arag she was coming to see him yelena iy wali ban ko yasa intius aragda laberly did he say usuma us eray may I am still having breakfast and will an af bilawa amuhay will af bilawa dahay eray or did he say mbonaito eray may I am still in bed sarirta jif wili sarirta jif wali balata he said wali beray I am still having breakfast and af bilawdo hay wili todoba was his aunt inadis very surprised eda in yaptay or not misamaya wali balana his aunt inadis was very surprised eda in la yaptay ama in yaptay see it what was the time waqtiga meega saac markaas saacad bahayd it was 1 o'clock ha wali bahaytay heen todoba saac ama hal saac key structure is wali buu ahaan furyaalka dhismiyalka now hadda oven now macnaasha wali balin la jeede waa sidan oo kale macallinka intii uu ardayda han saare naxwaga ama sharciga buuga uu subara meelum hadda now iyo oven ka qorog laakiin now ujeedadu wali baataa intii la ka baro hay now and dhakanta present continuous tense only ka soo tense koowaad ingiriiska ogso now oven wali buu aha and always oven badanaw ama always iska toow badana wali baan teeginin present simple present tense oo tense kalmaad ingiriiska fiira gaare present continuous tense kalin ka soo ba wali ba linka naanaysay ama linka samayay naanaysta usley now kan lamaadna oven always always walanka naanaysay ama every day wal maalin kasta wa maalin kasta dhiga aha walanka macnihi naanaysay study baroy la kaayay this statement is akhbaragum baroy and question is yes su'aalagum baroy study baroy this statement is akhbaragum ama khabareedum baroy and question is yes su'aalagum now on dhakan present continuous tense iyo oven always on dhakan simple present tense tennis ka koobad oo now eh iyo oven and always oo eh tennis ka lamaad ingiriiska these sentences jumladoodu are from waliba ka kooyana la keeray the passage gormada ka kooyan these sentences jumladoodu are from waliba ka kooyana the passage oralka ka kooyan it's raining roobka gubdo haya seri present continuous tense I and I never get up early on Sundays and herabti hora masa horaw ehedo I am coming to see you and wali ban kooyo hayanteeda ka araga I sometimes and madamada stay in bed sarirta iska dhax jiifa until lunch time until ku deeraw waqtiga qadada I am still having breakfast and wali af bilaawado haye do you always markasta ama madkasta get up so late mado dambe sidanto sidanka mado eedan dambe ka haase what are you doing my subio height here anta are wali bayala la kaayay some more sentences walaago jumlada eewa anta nin yaala he is still sleeping usu wili hunduro haye present continuous tense he us rarely dif ama madamado gets up yatose before 10 o'clock usad sidif dif ee waa an kahe rarely dif ee u yar he rarely sidif dif ee waa gets up an kahe before 10 o'clock afar saac hortiye ama 10 saac xiraabna ma hortiye madamadood kahe kohor garani we are enjoying on waliba ka raaxaysado hayne our lunch dadadaano ka raaxaysado hayne we on a frequently sido isdaba joog ee waa half lunch in ka qadayna at this restaurant mugaayadu I am reading in bed
aan sariirta ku akriyo haay sariirta dhatay intii aan sariirta jeefay buug qabsaday akriyo haayo leenijeed do you ever wuliga read ka akriyaasa in bed adu wuliga sariirta leey ka akriyaasa sariirta ka akriyaasa exercises leeliyo ha ride qoro la keri ride out minguri these two paragraphs lamaadan qorma qoro la keri ageyn mado kala qor give si la keri the correct form qaabka saxda ah si of the word is ereyo in brackets oh goobo goobada ama macnihi goobo goobada ka jara I am looking out waliba fiiriyo haye banaanka of my window dariishaday ama shubaakaday banaansha fiiriyo haye I can see tennis odiya laakiin nagi lamaadi tennis hata present continuous simple present tense jumlada laakiin galgali ogsoonow I am looking out of my window ana hata waliba fiiriyo haye dariishaday banaansha simple present continuous tennis I can see an waliba araga kore la kaaray some children haano ariir awlaadowa ka araga kore in the street jidka dhatis roogt simple present you tan lamaad the children ariinyo haye sahana may subiyo hayan bilayatal meelun sharciga yeesheenan ar the children ariinyo kadibna ficilku ay jeek daran continuous la fado hay the children ariinyo ar bilayin waliba dheelo hayana football ha banooni dheelo hayan ha kubada cagta yaraayn dadka maatirge ha unun waliba lana banooniga lugta lana they you always markasta always hope quite simple present use sidii ka dhaafas they always you markasta play waliba dheelayan football banooni ka dheelayan in the street wadada dhatay ama jidka dhatis now hada a little boy kuriko yar naa wata la present continuous tennis la fadaa dhamaystir wali shale isa la siya ng la ka daray kadib ficilka naa hada a little boy kuriko yar is kicking iya haratiyo haye the ball banooniga another boy kuriko kale iya isuna haye meelung is iya ing shanas is running after him iya ka dab roro haye kuriki banooniga gamaayko kale ka dab roro haye but lacking he cannot catch him maqobada kor hagadi wargada number lama I carried waliba qaaday bastio I carried waliba qaaday my bags borsiyalkaan qaaday into the hole waliba qaaday hole hole waliba leeyahay meel markaysi min koobada koyta meel hole ee leeyahay caadada ee guriga caadiga ah ama bakhaare hole ay wali lamid ah I carried wali ban qaaday my bags borsiyalka into the hole kan qaaday what meelun wali bal fadahay continuous what are you doing elata may soo biyo height my landlady asked bilaamaytay oo an minka ka kiraysidi ama milkiilada in haytay landlady wali bal erayeen islaanta hoob aad guri kira ee deganta gurigaasi iyo isku leh ama masuulka ka ah kirada ama ijaarka iyo farta ka saara soo leere oo controllers minka ama hotel hata waa bal dadta lanta bilaamayta ah hoob iyo hotelka macnihi maamulo ka ata kaasada meel lacagta la qabado iyo roobta markii la guuro markii la hadago iyo la mara leere qarashkana qabadaas what are you doing adamay soo biyo hayt my landlady asked bilaamayti wakiilka guriga anaka hay deganayti yesas warsati walibalata ing shanas iyam I'm leaving ana guru hay mislinchi oksono bilaamay taasay guriga lankun isu deganaya walibalare linchi I'm leaving ana guru hay mislinchi ha habar linchi ay ana guru hay I answered ya kajibabeeri meelun ing la fadaay continuous walibalana Why are you leaving? May nguro hayt. She asked your warsati. Lankun kiri guru deganay guro hay. Lakin un tennis kan lay barahay ogsono. May nguro hayt ada. You have been here. You ada have been waliba here until rogtay. Only. Shaladi a week. Todobaad kolay bu rogday. Deganaytay. May nguro hayt. A week.
todobaad too long eedan dheeriya. Ha, too walibu aha markay aad walbakinka ka dambeyna culays aad qabta ama farxad aad qabto oo tira I am too sick and eedan jirinu miskadayi kor hataantiyana shagay ama kaha. Lamid ma aha I am very sick oo baad tira eedan jirinu laakin dagaaga kor laakin I am too sick. I am too angry about that. Wal musuu karo dhimado hay baayayt. Markan a week too long. Todobaad eedan dheeriye. Misilinji marulinji I said ya eriya weri. There are wali bajare too many rules. Sharciyef badanga ka jara in this house minkun. House wali ba ogaada se markan guriga aad la tantii sunayn. Waay lankan guri kale degan guri ay. Home horeen wali ban sheegay home idda aad la tantii ata. House na guriya magaalada ka yaala ama kirada degaas. There are waliba ka jare too many rules sharciye badanga ka jare in this house minku sharciye badanga ka jare. My friend is wadaayogay never madonna come minkooyan buu sidii ka dhaaf to visit me intii aan hay booqadan ama ay siyaaradan. Wadaayogay ma ay siyaaradayan. Ko sharciye koobadu. Dinner asheeda is always markasta at 7 o'clock. Markasta ashada. Kowdi ma'anihi tadoba sahamin namo ama hal sahamin namo. Tadka iddaanke waliba ashayana ko tumi kousa ama shansa' galab nima ashayana. Uksu notas. Dinner ashada is always badana at 7 o'clock. Hal sahamin namo. So sida darade sida dartie I frequently anasi isdaba joge wa go sidiya kadaf go. معني ان سيده ويري اما ان كبهت تو بيت سريرته هنجري انو انيغو انو باهن ها انو باهن مركزتا معني سريرته سيستم جوج ان سيده ويري باي منكم يصدقني كرو كرو هنغري و اسك جران يو دونت لايك ادينا مجيلي دي و ليلنك نويز شنغرت مجيلي دي اما بوغ مجيلي دي ها معني قدف قدفت مجيلي دي ada ma majelidi so sastartie I really and sidif dif awa listen sidi and afas listen and duksude to the radio radiyaga sidif dif awa and duksude weri way radiyaga habshad lankun habartaasay oo gurigi kile ama iskale oo dibsadaas ha the heating kulaylisada galabka awal kululaayo dhulku waa gogobo markaas doesn't work mashaqaya weri kulaylisa guru kulaylisa macnaheedu wadamada Yurubta gaboob ay badhin kulaylki ma la weeri galab guriya galaba keerin galabki kululaysidi macnaheedu mashaqay seeri saas dartii I always ana markasta feel sidii ka dhaaf feel waliba dareemay call gaboob waa dareemay weeri simple present taas inta badan this is tan waliba ataa a terrible place meel dhib badan weeri terrible dhib badan Blaise na meelu. This is a terrible place. Meelung meel dibbadang uweri. Ah. Mbona ito ang wawsi kalan digna. This kangu af ingriske. Oba af maile kafasaraw. Maani gurugye li ni jeda markang. Here. Mal ernata. This gurugye kang ama kang. Is waliba iya. A terrible place. Meel dibbadang uweri. For and dibbadang. For tas waliba antegan ta. Dangu meele iya haddan shayga halere. Ah. A terrible for male and nibbadan uweri a man khik like me an ee lamide migil an ee lamide amadad an ee lamide man madan walibala kam an ee bani aadan abala kam an ee wayu walibala kafiri insan kinta ka bilawdi adam alayhi salatu wasalam ok nabi adam rigaha migil hai moho ha ok kadib iya fairtis laka abuuri hawa ilahe karan nukda markan بني آدم كوليب الله كقاضي مضمضة مان هو بعد أركت بني آدم قبل الله كقاضي بني آدم كنا مركزي مان وليب اللي نجده آدم مليح قبل عودي عليه السلام This is a terrible place for men Amen مينو ميل نبى دمو يري بني آدم كلا يتني أنا إلا مدة Goodbye نبدأ يري مس لينش لينش ياي مرو لينش ياي ها نبدأ يري وابك غوري لانك بركن مينو وليب دريمة سه مضمضة كلا ونكنجنا anti la hun wali aw badan dibsidii ko dibsidii intii cashadii gordan beeta intii mark asartis guriga hanka boogada korna sida caadada ina dadka guriga ijaareen
ilaahay ka ofsan dadka guriyeeyay may weeli dadka eedan eriyay oo blanka awlaad wada oo kale waliba leeyaa awlaada badan guriga noo wasageeyas ama macnihi martada badan martada badan walaashay aad isku dhaafay ku gudubnay markan B. Noid ogawa la kari. The position bosco of the word is ereyo in italics for if the kajare ogawa la kari. In this sentence, jumla dung. Waliba linijede bosco ereyo for tit if the inti ling istimalo tenis kalamada linijede. My friend is with ayoga never come Madonna to visit me. Mahai mani siarmi in koyang. My bogdayang. I frequently anasi is the joga wa go to bed sarirta and say the hangri ano anago baha. I really anan anadifa. Listen and degayside ama ndugside to the radio raadiyaha. I always and matkasta feel call gabowa dareme. I never get up and madono matoso early hiritki ama hirabotki on Sundays ehedu. I sometimes and madamado stay in bed sarirta if until lunch time inti wakta gada. Right gora lakari these sentences jumladogun gora again maddo kalakor. But diga lakari the word is ereyotik in brackets o gobo kajara in the right place sada sahdayan dik. Masahana ko she answers yek jawabas my letters work adogay really dif firagare madi ada simple present tennis ada disaso akhbaras hang o kale eh erayadi fartid if taada aragti never I always I really I frequently I sometimes mar walba waliba ki jes subjectiga madi ada qaadata dhijes meel kale majes tusala meelun hata I frequently mal erna I go frequently I you frequently was kadaji saas amaro saas ngoroy she ie clearly sida dif ewa answer is in kichuwa bas my letter is warga doge saasa kasanta lambar lama we on walk shakayan after 6 o'clock tumi illa maada saa ama lisa ama makhrab hata ama hirabad hata ama lidon tan gado iya shakayan never madonna never hagadas we ya kadajas we on never madonna network mash maab mashaqayaan after 6 o'clock tum illa ma saa ka damba ama li saa ka damba said the shop is dukame close hearing on saturday afternoons galabe saturday after galabe sabtada eh hearing ha fiira gare ontas waliba adkayse maalintaas adkayas sabtada eh preposition of waliba leeray meeleya macnihi adkayo waqtiga she the shop is dukame always markasta close hearing on Saturday afternoon is galbe sabtada ee ama sabtiya afar do you go to work shagada adamay inka baase by car baabuur aan ka baase baawra ka seedase waliba saxda eta do you always ad markasta go to work shagada may ka seedase by car baabuur ka seedase shan our teacher maalankaana collects waliba aruriyay our copy books bugdan oo un walka qoradaan oo qoraalka ee iyo frequently sido isdaba joogan aruriye waliba lana our teacher maalankan frequently si isdaba joog ee waa collects an daade ama aruriye our copy books bugdo un walka qoradaan un lana numberly we spend un qarash kareyana oo he un giliyana our holidays fasaxeedana abroad dibid ama dibida giliyana sometimes waliba lana we sometimes unna maddo maddo spend waliba giliyani our holidays fasahedan abroad macnihi dibida ka gasaariyana ama giliyan todoba I buy ana waliba hagaday gramophone records recorde jiridigsiga eh recordun jiridigsiga dadka talyaaniga la shaqeeyay jiray eedankase recorde waliba ha iska dab wareegadaayeen sidii dameerki ama gurbugi maankalka suubiyay haataw in iska dab wareegadaayeen leere ajalkana bananaanka aragas hataba warsoy dadkii talyaaniga waqtigay roogi ama la shaqeeyay rekoorad jiridigsiga rekooradii horu oo sida hata CD-gan oo la galiyo kombiyuutarada oo kala ajal dhahay in iska dab wareego isagoo iska dab wareegadaana barnaanka la kaaraga ajalada ay ana oven badana dadku birshay oftena iraayaan often iyan ka dhawaagayaan dadkana oven laakiin aan wali ban ka dhawaagay anagoo maalin eedan eh oven aan ka dhawaagay ada doo qaada iska leh I often and badana by waliba hagaday gramophone records recorde jiridigsiga hagaday siyad do you buy ada hagadadaas gramophone records recorde jiridigsiga hagadadaas ever waliga waliba lana markii la sahaw do you ever ada waliga buy hagadadaas maay ada waliga
grammar for recordings recorded jiri digsi agadaase special difficulties walyaabe gaaskay adagu what a day allo may maalan layaab leet instead of saying into an error funny it's a terrible day allah maalan dibbadanu into an error funny we can say waliba error korne what a terrible day ilaahow may maalan dibbadan atageeg madiyad latu shaga badana this is a beautiful picture kan masabar surud badanu ama surud low eden surud badan madiyad latu hadalka lamaad basaw waliba kasif may هو هذا إرفادي تسالهان حتى هكذا هذا هو صحافات أكريا صوبة إرفادي كوباد جي مدى قراح كوباد جي مدى قراح كدي انت انده هايس اما انت كده هايت جيتك مراو حافظ اي كان جامعد وليبا انسكو كوياي بلان بادن انت هذا إرفادي ايا انت هذا إرفادي وليبا انسكو كوياي haween badan ama han raab badan ka surud badan han raab badan ma surud badan ama inta aad faadi naaga badan ma leen iskooy ii han raab badan in iskooy tahay han raabta surud badan maha hadal ba hadal kuma yajar ha holankin kooyo ka era walaalo walaala ama eritin uura la toobada ka era ii walaalo eritin riminta us ka era isku toowa eritin uura la ta iyo eritin riminta iska too lamaadaba uura la ta aloolada unuga ka jaru laakiin arabka erayo aan fayla jara eritin riminta waliba ku fayle eritin uura la ta ha markan erayba eray ka fayle lamaadun hadal anta ka qoran lamaad bisaanin laakiin jumlad ama hadal ba hadal ka fayle ki ka fayle la ka sii baro ha What a beautiful picture. Ilaahow may sawir sawir li'i masha Allah. Ambo waliba rekorte what a beautiful picture this is. Rabbo may masabar surd badan ay kan. Exercise layli. Try gora la kare this sentence jumladu gora agayin maddo kala gora. Each sentence jumlad kasta must begin waajib waliba ay anti ay ka billawt with what. Oksono markay interrogatives maddi ada exclamatory sentence ada disaso what yalla ka bilaawe badin exclamatory ga ko this is a wonderful garden kan jardin jardin aftaliyaniya barrier lere tan barriers et la ya badan wali balana maddi what ka bilaawana wada la hagaade ahansha gadaal intii usmaru tilmaamahana macnihii ku hegsada wali balana what a wonderful garden this is ha allow kan may darjin amba beer surud badan iyo amet may allow kan may darjin surudaysan ama layaab badan leh iyo saasu this is a surprise kan layaabo what a surprise this is Allah may kan layab ayi said he is a causing a lot of trouble us dibadan sababo hay us dibadan subiyo hay ama sababo hay what a lot of trouble causing he is Allah may dibadan subiyo hay ama sababo hay number 4 they are wonderful actress iyo editorial imbonito jilayaal layab le what wonderful actress they are allo may jilayaal yaab leeyin she is a hard working woman ye blamay eed in shaga ad kakmu ha blamay lankarmeed ew what a hard working woman she is allo may blamay shaga ad kam kakan et Lumberly. It's a tall building. This madero. What a tall building it is. Allah may this madero eye. Lumber tadaba. It's a terrible film. Film dib balangus. Film dib shay balangu. What a terrible film it is. Allah may film dib balang eye. Kas. See it. You are a clever boy. Adu wiil hari kuri hari feweeta. What a clever boy you are.
allow my courier harif at she's a pretty girl ye gabar ed in suuradaysan pretty ye beauty ya shall jar ogaanin beauty wali balaray ha suurada galanka soobiska eh inta gabarta saalon nijeey la kara dhooba kareem I ilaan I la turkuy gelsilid wal ilaahay raalan kaayna hata gelsilid I dornefit inta la iska tartaro la iska dhooba oba jirka la kiro korka laga gooyay kaas beauty suurada noocaas ka kooyso leere beauty wal balin isticmaalay suurada ama suurada bilaanta ama raabta leere rig malan isticmaal rig suuradis handsome malan isticmaalay ingiriis bilaanta beauty britina wali buha suurada bilaamayti aan dhalatiyo beengo sheegayna beenga sheegayti de wali bajare ha bilaamay baadiidaas roogda walbi in isma mariyana dar fayla hatan gaadan laakin suuradi ilaahay abuure bannaanka taal sanshe edanti timonshe macni ilaahay indani hubnoshe toona is waliba kama maayn bilaanta barshay oo diinlaanta eh mugdi en ha mugdi bilaamay macnihi mugdi dagna midow ma mugdi dagna midow yaraan wal adaadi macnihi beauty suurada iska shanka oo atab britina bilaamayta waxa weeye indhalatii suurada ilaahay indhali qof walbana sidii uu sii intii kana may wali ilaahay intii abuure bani aadanka aan suurad badii oran shay waliba intaas dheer lan rag ee malan isticmaal karo beauty wajiga ha lan rag ee wajijay shaleedis your face beautiful wal er kor laakin lan rag ee intii aadan seeta you are beautiful dheh ho ad you are beautiful taro fiir intii la qaadada sidii kolestiyasi kolestiyalki balaxi han ambonayto hani tas malabow ki suugi bay dhowa ka garaabadaayeen han isgalan afka afar buuklin wala oo markaasi afka buukow ilkoogana hadeedan an shagam kali mal er kor lan rage you are beautiful bal bilaamayta hata you are beautiful intil er ka si fayle waliba ka fayle you are pretty intil er suuradan dhalatay lata waay suuradan dhalatay lati suurad ada uu weydiistay lata te amaan badan she is a pretty girl ya gabar suuradiye ed anka dhalatiyo suuradan dhalatay low waliba er korne she is what a pretty girl she is allah yo ilahay yo my gabar suuradan dhalatay at markay ada macni suuradiye ed ka jeedad tumo he is a strange fellow us saahib liablo filo I baal I friendi I iskamida ayin saahibu chaat walaasa chaap I iskamidu what a strange filo he is allow my saahib la yaab le ayye markang asharkang lamaat breakfast or lunch or boogie practice and progress asal jayna hain you can accept english book may lungan ninka damaadi book nulanki fadaw sugu af Somali ka fasiring lahjada mayka mboonay taw lahjada mahatrig waliba niya kinni kalhari rikore email ka address jay usayye adam_increase@hotmail.com shanta garada magala I mi ama badi I magala meli adakarog ta unun waliba balangada nasidi unha ki dirsi fananti un kashagay waliba na otka bugun fasiradis asin dira hay sinko koy maalanka miskinka eh maalan eden ingiriis ama eden ingiriis sidii doortan isin eraan olibana naftay naftin andar daarmo hay rabba ku obsiinta way wali dhamaanteen safka dheer oo geerida ka wada jarna adduunkuna maalmo kooban awal ka tabe amalkana ilaahay dartiisan qobay ileen kan aadan amal falahay daraadis ilaahay ka arag waahay saheedana batsay safarka dheerye xamuulkana iska yaray kalkalaaga la koro doone ko eedanka kanga asharkun asharkii gantiin ku kulmaan ballanteen waliba ah hoob iswayna ilaahay idin shay jannatul firdawsa